booqasho wanaagsan baabuurtu waxay leeyihiin jugdhoorayaal macalinka waxaa laga rabaa inuu yeesho jugdhoore oo uu socdo 10 qodob waxaan ku qaabinay waxyaalaha macalinka qaybta laga rabo 10 waxaan nidhi maadadaada si fiican u aqo qaab gaarsiinteeda wanaaji codkaaga waadix iyo kor loo qaad wanaag ardada mucaamilo kula dhaqan 17 ka qayb galay ardada ha abuurin ardada usluub halka habha raacin ha ku kallifin wax aysan awoodi karin shaqadaada jeclow nerviska isdeji daraa lagu deg ardayga maxaa keeni karaa dhinaca ardada ilan waxay imaan kartaa ka imaan kartaa xagga macalinka xagga ardayga xagga manaajka xagga xiisada hataa xagga fasalka ee dhismihiisa isu yahay uu inta waa qayb qaataan haddaa anaga labaan xoogga saarayna macalinka iyo ardayga arday maxaa keeni kara inuu keeno arday dafad darisiisa ku fiicnayn fasalku waa kuwa rabshaynaya haddaa rabo inaa xaliso meesha laga haya xalli arday iska dhibka waxaaliba wuxuu rabaa inuu meelsha bannaan ku buuxiyo waxa aan ku habboonayn waa arday aan fasalkiisa ku fiicnayn arday mushkilad qoys haysato la xalli mushkiladda qoyska dhibaatada haysata warayso ardayda qaarku waa baahan yihiin qaar xaaladqaar xaafadooda dhib ka jira murabi ababiyaa tahay ma ahid macalin keliya la xalli mushkiladaha jira mid waxaa jira afaraad in usubuujiyo rabo in la arka la rabo in xoog weyne ah ama jecel dadku inay uu soo jeediyo kaasoo kale si gaara waxa luuxiisa gaara uu waani dadka hortooda wax loogu sheego waxuma tarta mararka qaarkood ama waalidkiis ama si uxalli xalli mushkiladda haysata ka xalli qodobka kale waxaa imaan kara maalinta aa cusub tahay waa lagu baaraya maalinta aa cusub tahaya waa lagu hubinayaama hadda arintaa ka dhigana 10 waa baabaaya waxaan ku yidhi waa fiicantahay ma aayad qur-aan baa rabtay haa macalin aayad qur-aan waa iga hallaaba warka marka qodobadaasba muhiimadda fasalka macalinka iska leh maamulka iyo arrimihiisa shay kale wey laakiin fasalkaas adaa ka macalina adaa ka ah maaratay maareeye ka ah ardadaas wixii la rabeena inaad gaarsiiso sidii fiicnada u gaarsiiso ayna ku qanacan way casharkeenna waxaan jecelahay macalimiintii inay meel ku qorteen horaa loo yiri ma hal baan ku siiya hal nool mise hal baan ku idhaahdaa ustaadka ilaahayaa barakeeyey waxa uu idiin yidhi hal qaaliya wuxuu idin siiyey talo qof dooni inuu macalin noqdo ama hadda shaqada macalinimada ku jira weelkaaga hagaajiso waxaad wax kala soo baxaysa hagaajiso wixii ku dhisayeyna waa talooyinka iyo talooyin kaloo ka badan haddaad hore u taqaanina ilaahay ha kuu barakeeyo haddii kale imika meel ku calaabadso